munaasabada tan xarig lagaga tirayay dugsi waxbarasho cusub oo laga hirgeliyay deegaanka magaalada Muumine ee hoos imaada degmada Farweyne ee gobolka Maroodi Jeex ayaa munaasabadan waxa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka xanaanada iyo xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta mas'uuliyiinta degmada Farweyne iyo Qurbajoog iyo dadka kala duwan ee ku kala dhaqan degmadaasi Farweyne iyo ardayda loo hirgeliyay dugsigani ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka deegaankaasi magaalada Muumine iyo sidoo kale maamulka dugsigaasi waxaana sheegeen baahida uu qabo in loo hirgeliyo dugsigani waxaan aaminsanahay inaan inta ay in ka badan badhisi karayno iskuulka aynu dhisan karayno madal muxuu ahaayay dhaqtarka aynu dhisan karayno wadooyinka aynu sameysan karno hadii aynu isku tagno baan ugu mahadnaqaynaa in qoladan Qurbajooga ee deegaanka aan dhalatay oo runtii sanadahan dambe dadaal badan oo fiican wadaa waxaan leenahay Ilaahay xasanaad badan haydinku beddelo halkaad ka soo saartay ma khair lahayd in geliyo guriga marka la dhiso hadii aan wax lagu baran oo macallin wanaagsan oo macallinka joogaan la daryeelin oo ardayda aan lagu ilaalin oo aan xoolaha aan loo dirane waxbarashada iyo quraanka lagu la dadaalo oo imika imika deegaankan waa deegaan ballaaran oo dad badan baa yaala caruurta joogtaana ma badna waxa weeye inta xoolaha loo dirayo waa in quraanka laga fuuriyeela oo ka maalintii xoolaha raaca galabtii la keenaa oo ka aroortii iman karaya soo kale karaya aroortii la keenaa oo la isku bedelaa runtii adduunyadu waxay ka horumartaa iskaashigaas inuu qof kasta oo Ilaahay wax siiyay iyo dowladda iyo qof kastaaba inuu wixiisa wax ka bixiyo isagoo daacada isagoo u niyoonaya inuu hor Ilaahay dad kalena ka anfacdaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee si niyad leh iyagoo maanta arkaya waxqabadkoodii maanta dowladduna way dadaalaysaa xukuumad ahaan anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya bacdamaa baan ahay wasiir deegaanka ka soo jeeda horta waxa karan mayno meel kasta aan wax ka doonaan baan xukuumaddayda kula noqono amba aan anagu jeebkayga ka bixin insha Allah horta anaguna deydkaas aan ku dar doono aan xiri doono insha Allah hadii Ilaahay ilaahay Qurbajoogana waxaan sheegayaa wali ka uma joogtaan xubin ku hadlaya Qurbajoogta hirgeliyay dugsigan ayaa sheegay inuu sii wadi doonaan dadaalada horumarneed ee deegaankani ka wadaan inaan u mahadceliyo ciddii ka qayb qaadatay oo waliba wakiil ka ahay Qurbajooga arrintan fuliyay oo qaar badani joogan qaarna ay maqan yihiin waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku bedelo waan sii wadaynaa wixii horumar ah ama magaalada Muumin ha ahaato ama meelo kale ha noqoto inaannu sii wadno khayrka faraha badan Axmed Yasiin Jaamac Telefishka Badaas Hargeysa.